magaalada qardhay xarunta gobolka karkar waxaa lagu qabtay maanta kulan lagu ansixinayo qorshayaasha horumarineed ee shanta sano ee socda laga qaban doono xaafadaha magaalada qardho iyo tuulooyinka hoostaga kulankan ballaaran oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka karkar isku duwayaasha wasaaradaha gobolka karkar guudiyada xaafadaha magaalada qardho iyo xubno ka socda guddiga tuulooyinka hoostaga degmada qardho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kulankan oo lagu ansixinayay qorshayaasha u degsan in la qabto shanta sano ee soo socota in laga qabto magaalada qardho iyo tuulooyinka hoostaga qorshayaashan horumarineed ayaa markii hore laga soo ururiyey xaafadaha magaalada qardho iyo tuulooyinka ku xeran bulshada iyo maamulka kasoo qayb galay kulankan ayaa u gacan taagay in la ansixiyo qorshayaashan la rabo in la qabto waxaa barnaamijkan iska kaashaday dowladda hoose ee degmada qardho oo garab ka helaysa wasaaradda arrimaha gudaha puntland iyo barnaamijka g b l g ga ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada qardho maxamed cabdulaahi siciid xayaf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada qardho cabdulaahi iyagoona bogaadiyey barnaamijka qorshayaasha horumarineed ee shanta sano ee socota la qaban doono 20 casho laga soo shaqaynaya tuulooyinka iyo degmada xaafadaheeda iyo kaamanka magaalada ku yaallaan waxaa meeshan lagu soo bandhigaya u fadhinaa oo soo qurxiyeen oo cid walba baahida ay lahayd ay ka soo qoreen waa uga mahadcelinaya aad u bogaadinaya runtii sida quruxda badan shafaafiyadda iyo maaragtay hufnaanta iyo daacaddu ay ku dheehan tahay ee runtii tiimku ay shaqada usoo qabteen oo muujinaysa runtii inay ka warbixintaani ka turjumaysa baahidii dhabta ahaa ee ay soo gudbisteen tiimka ama dhammaan deegaanada hadday noqon lahayd tuulooyinka iyo hadday noqon lahayn xaafaduba run ahaantii waxa weeye meesha tan maanta madashaan waxaa lagu soo bandhigay aad baan ugu faraxnay waxaana sababay inaan ku faraxno waa ka duwan tahay sannadadii hore waxyaabii lagu soo bandhigi jiray waxyaaba lagu soo darayna waa jirtaa waxaa kale oo aad iyo aad ugu qanacsan ugu faraxnay gabdhaha moobeeladoodii ku sita xogtii waa muhiimad iyo horumar la gaaray weeye xogteedii bay sidataa halkana xogtii baa lagu soo bandhigayaa si fiican bay shaqadaan u socotay nimankan dhallinyarada aad baad u mahadsantihiin waxaad gobolka kadig mudan tihiin baal dahaba kelmad baan weydiiyo waxaan yidhi lixda degmo oo gobolku ka kooban yahay ma ku jidhaa oo ila hadla waa ay qanciyey wuxuu yidhi degmooyinkii qadiimka ahaa oo la yaqaano yoonka aqoonsanayeen waa ku wada jiraan kuwa cusubna ilaah bay sugayaan iyo dowladda ugu dambeyn waxaa kulankan soo xiray gudoomiye ku-xigeen kuwaad ee gobolka karkaar cabdicasiis yuusuf caamir isagoona sheegay inay tahay mid loo baahan yahay baahiyaha xaafadaha magaalada qardho iyo tuulooyinka ku xeran in wax laga qabto shanta sano ee socota waxaan saaka ku faraxsanahay qorshaha shanta sano oo soo socota oo baahiyaha degmada qardha ah oo maamul daadajin loo sameeyey lasoona ururiyey inaan ka soo qayb galo oo wax ka mid aan ahay waa ku faraxsanahay waana mahadinayaa oo waa soo dhoweynayaa inaan arko horumarkan iyo arrimaha deegaanka kan oo meeshuu maraayo oo quruxda badanah oo shanta sano soo socotaba baahiyaheedii xaafadaha laga soo ururiyey degaamadii ku soo xeeraysanaa oo degmooyinka tuuladanka laga soo siciid axmarka warbaahin daljar magaalada qardho ma ogtahay macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud
فضلا قراح حدق سديد سديد اللح حدق أكون كهذا بنكجا حدق العقدة أفرجيس سيفنا كون وأكون تدقالة ومعمل كوكيت سان كرول عجيه سيفودو واحد نكلب حكرتا أديكو تجاه حرمها بنكجا أوكليا كوكيت سول عجها كون تدقال بنكجا سلام.